assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh hoda wadayaal ku soo dhawaada qaysiye rahma channel asxaabteena cusub soo dhawaada asxaabta ka soo reesay inaad baad mahadsantihiin guud ahaan aad walba soo booqato channel ka qaysiye rahma walaalayaal aan yaad baad in ka mahadcelineyna dawadayaal maanta waxaan idin hayaa haduu ilaa yiraahdo qisadii ninkayga uu xadaa qaybtii toddobaad qaybtii lixaad waxaan ku joojinay qoyskii oo Soomaaliya ahaday magaalada Muqdisho degay kadib isku dhacay markuu ninkii gabadha wiilka habaryarteed dhashay ka maseeray kadib isku dhaceen oo gacan ku qaaday kadibna baasaboorka gabadha iyo sharciga wiilka intuu ka xaday ayuu ka dhuntay gabadhii iyadoo dhaawac ah oo xanuunsan Nairobi aaday halkaasi ay dacwo ka furtay inay waayisay ama laga xaday baasaboorkeeda iyo baasaboorka cunugeeda ninkii asagoo la waayay oo la raadinayo la baadi goobayo ayaa noogu dambeysay maanta halkaasi ayaan ka sii baqadeena haduu Ilaahay yiraahdo qaybtii toddobaad sida tan ay ku bilaabaneysaa ku soo dhawaada Nairobi markaan aaday aan report gareeyay ama aan sheegay safarada Mareykanka ku dacweeyay inuu sharciga iga maqan yahay ama la iga xaday kadib ayaa magaalada Muqdisho ku soo laabtay magaalada Muqdisho markaan ku soo laabtay waxaa la ila taliyay qoyskayga ila taliyeen ninkaasi lama hayo inuu waddanka gudihiisa ku sugan yahay ama inuu waddamada dariska galay lama garanayo adiga iyo cunugaagana halkan safe kuma tihiin laga yaabaa in time inuu soo noqdo ama cunuga ka xado ama adiga ku dilo waxaan marka kula talineynaa ayay igu yiraahdeen qoyskayga inaad ka tagtid meeshan inaad meesha ka tagtid oo aad Nairobi aadid oo halkaasi safaarada aad ka warsugtid runtii arrintaasi marka la isoo jeediyay cabsi ayaa gashay awal maskaxdayda kuma jirin waxaan isiri ninka sharci ayuu uga xaday inuu ilu gooyo buu u dalleeyahay ma is oran wax kale kugu sameynaya cabsi ayaa gashay waxaan go'aansaday inaan guuro cunugaygana aan kaxaysto oo aan Nairobi tago Nairobi aan tagay halkaas ayaan iska sii degay ilaa safaaradda isoo jawaabaan mar walba safaaradda ayaan aadi jiray ayaan weydiin jiray arrimaheyga halkay wax marayaan baasaboorkayga ma la helay ninkii ma la helay haddii la waayo baasaboor kale ma la ii samayn karaa ama sharci ma la isiin karaa ama sharci ma heli karaa maadaama aan sharci la'aan Mareykan ku laaban karin waxaan u baahanahay sharci markastana aan ku iraahdo safaaradda markaan aado ninkii ilaa hadda warkiisa lama hayo jaanici cirib meel u dhigay lama garanayo markaan Nairobi ku soo guuray oo aan muddo 3 bilood aan Nairobi joogay ayaa hooyaday soo wacday waxay ii sheegtay wiilka hooyadiis ayaa nala soo hadashay wayna salaantay kadib markayna salaantay waxay weydiisay wiilka telefoonkiisa ma qabanayo maalintii ay naga tageen ayaa warkooda noogu dambeysay nama soo wacin reerku ma nabad qabaan ayaa igu tiri hooyaday waxay ku tiri way nabad qabaan balse arrin ayaa ka dambeysay haddaad ka warheyso waadba ka warheysaay haddii aadan ka warheynin arrin ayaa ka dambeysay arrintaasoo ah wiilka iyo gabadha haddana way isku dhaceen kadibna wiilkii waa la waayay wiilkii marka la waayay gabadha iyo wiilka yara baasaboorradoodana waa la waayay waxaan aaminsanahay inuu asaga qaaday annaga laftirkeen maalintaas ayaa noogu dambeysay kadib telefoon cid uu ka qabtay ma jirto mana na soo wacin ayay ku tiri hooyaday ninka hooyadiisa kadib maamadi way qaylisay hooyaday ayay caaysay way aflagaadeysay waxay ku tiri wiilkayga adinkaa disheen adinkaa Afrika u kaxaysateen kadib marka horeba waxaad Afrika u geysateen shirqool ayay ahayd wiilkayga waa disheen adinkana meel aad galeysiin raasada dhiiggiisa saas kuma halaabaayo ama kuma lumaayo ayay ku tiri hooyaday way yaabtay qoyskayga oo awalba la yaaban dhibaatooyinka ninkan Mareykan igu geystay kadib markaan Afrika imaanana mid ka sii daran igu sameeyay ayay maamada intee soo wacday ee arrimahaasi ku tiri hooyaday waxay ku tiri walaalay isdaji cid wax ku sameysay ma lahan hadduu qof qalad galay qofku khalad galay waa asaga asaga ayaa gabadha soo dhibaatay maantana asaga ayaa baasaboorkeeda ka qaato ka tagay oo meesha ku lugooyay marka haddii cid la eedeenayo
أما عد خلد كجرتو نينكا سايا خلد كجرو أما ويل كاغا أيا خلد كجرو أنجا هن أفلاتينين ما نجد مساكين أيا نسكن هاي هل كان نسكت جنين أيا كانوا إمادين وإلمهن أيا كانوا إمادين وأنا إلمهن ونصوص سلامي ونصوص وين نبقى لا نوكي سني مالهن إلى هيك أبسو هن أفلاتينين أيا كتري هو يدي محمد وحي قيل السبا وحي عاي تمتبا تلفون كوي دمسي أرنتا سيمرك هوية دا إي شاكتي وحي إغو نقطي أرلا يابلي ننك مروال بمركو لبات إي جيستو و أساقة نب إي جيستو وحا مروال بسو بحو قويس كيسا و نبكا لإغو سو كرديو واغي مركو لباتي يو عنوك إغو انكري و إغتاكي أنيقو عنوك إغلا رفادا يو لدالا دعايو وحا إغويراري والاليهيسا يبناها والاليهيسا يا إغويراري maantan murku dhibaatay oo ijir dilay oo waliba aan cidna u sheegin oo aan iska qarsaday kadibna baasaboorkayga iyo baasaboorka wiilkayga intuu xaday naga tagay oo meesha igu lugooyay ayaa hooyadiisa soo wacday reerkeena aflagaadeesay waa arin la yaab leh waa qoys aan la yaabay dhibaatada qofka murku ku geesto waxa u bannaan inay ku soo wacaan maniyada ku dajiyaan ee ku iraahdaan waan ka xunnahay haddii xataa waxba ku qaban karin inay dhibaatada ugu soo kordhiyaan ma aheen reerkani markaan u fiirsaday mar walba markay wax dhacaan inay iska warqabaan oo kas ka tahay ma garanayo ayagana dhibaato kale umbay ugu soo kordhinayaan anigii la murugeysan baasaboorkayga iyo baasaboorka cunugeyga oo waddankana aan iska sii joogi karin waddankan ka imaadana aan ku noqon karin ayay maamadu intayna soo waxday caytin intaas la hooyaday dusha ka saartay aniga haday heli lahayd ilkay bay ugu cuni lahayd ka waran anigoo ewelba victima oo dhibana ah haddii qofka la dhibaatay ehelkiisa oo imaado dhibka kugu sii daro ama dabka kugu sii horeeyo xanuun ka weyn miyaa jiro xaaladda baasaboorka iyo sharcigaygana weli wax jawaaba kama hayo safaaraddana mar walba markaan aado waxba ma helin weli ayay oranayaan ninkii Mareykanka kuma noqonin wadamada dariska inuu galana wax cadeyn lama hayo inuu Soomaaliya ku sugan yahay ama inuu Nairobi magaaladan aanu soo guure Kenya ba joogo lama garanayo Maqdisho ayaan ka soo qararay Nairobi ayaan imaaday waxaan ka soo qararayna waa asaga waxaan ka baqayay inuu ii imaado cunuga iga xado ama aniga wax igu sameeyo hataa haddu Nairobi la joogo ma garan karo wuxuu Maqdisho igu sameen lahaa Nairobina wuu igu sameen karaa runtii waxaan noqday qof cabsi ku nool qof xabsi ku jiro guri kama baxi karo suuqa ma aadi karo guriga ayaan ku jira habeen iyo maalin qoyskayga aan soo booqday oo aan u imaaday ma la joogi karin waan ka soo tagay waxaan joogaa magaalada aan cidna ka garaneynin umada Soomaaliyeed oo Soomaalinimo naga dhaxeysa waxaan aheyn waxa ehel iyo qaraabo ima joogan hadii hadda ehel iyo qaraabo ii joogan qof guri ka bixi karo ma ahan cunugeyga ayaan habeen iyo maalin dul fadhiya waxaan ka baqayaa in mar uu gacan la qabto oo la igala cararo ama la iga xado dhibaatintaas leeg ayaan ku jiraa ninkiina lama hayo anigana Nairobi ayaan xabsi ku jiraa waxaana xabsi ugu jiraa ninkii malaa'ika iska dhigay oo markaa Mareykan joognay been intaas leeg igu akhriyay igu yiri Afrikaan aadeenna cunugeenan diin soo bareenna kadib aniga adi waan ka soo laabaneena asaga halkaas ayaan uga soo tageena ninkii igu yiri ayaan xabsi ugu jiraa maanta magaalada Nairobi aad iyo aad mahadsantii walaalayaal qisadii ninkayga wuu xadaa qaybtii toddobaad maanta halkaas aan noo joogto ninkii soo baxsaday lama hayo meel uu ku sugan yahay lama yaqaano gabadhii cabsi ayaa la diristay Maqdisho qoyskeeda way ka soo tagtay waxaa la yiri safaarad u dhawaaw saad maalagtay safaarada arrimahaaga safaarada murkasta aad kala socotid Nairobi deg ayaa lagu yiri Nairobi ay degtay Nairobi laftirkeeda ayaa cabsi ku nooshahay guri kama baxdo cunugeeda ilaalinaysa ayada laftirkeeda cabsaneyso waxay ka baqaysaa inuu ninkan mar uun imaado ama cunuga ka xado ama ayada dilo ayay ka baqaysaa dhibaato weyn ayay ku jirtaa halkaas ayay qisadu noo mareysaa insha Allah taala halkaas ayaan ka sii baqaadi doonaa qaybta 8aad
فضلاً هداد كل أسبوع تشانل كقيسي رحمة سبسكرايب تابو قبل إلك أنا كل فرصة أدوه شو نوتيفيكيشن تاني كل تدي ندم بولا ليال وحان دير الجينا يا نبدي النلول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم.